hogamiyaha khatimu state professor cali khaliif kalayde ayaa saaka sheegay inuu safar degdeg ah ugu baxay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya isagoo sii mari doona magaalada addis ababa ee dalka ethiopia safarkan ayuu warfidiyanka ugu sheegay cali khaliif kalayde inuu yahay mid shaqsi ah oo arrimo gaar ah uu ku soo qabsanayo isla marka 10 cisho uu maqnaan doono hase ahaatee uu dib u soo laaban doono cali khaliif kalayde warfidiyanka maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in arrintani aanay wax siyaasada shaqul ku lahayn ee ay tahay arrin isaga u gaara. Socdaalka Muqdisho ee Professor Cali Khaliif Kalayde ayaa ilaa iyo hadda laga warhayn inuu dib ugu soo laaban doono Soomaaliland iyo in kale maadaama uu baryihii u dambeeyay ka cabanayay heshiisyadii uu la galay xukuumadda Soomaaliland oo aan ilaa iyo haatan waxba ka fulin. Hase ahaatee Cali Khaliif Kalayde warfidiyanka arrintan uga jawaabayay sheegay inaanu warwar ka qabin in arrinta khatuma iyo Soomaaliland ay ku dhamaato si wanaagsan. Waa run safar degdeg ah soo galay magaalada Addis Ababa caawa hadii la idin sii joogaya ka bacdina xamar baan u gudbay xamarna warbal ha tagin dhagahana furaysan joog. Warniyo waxaa arrin gaar ii ah iyo aan uga maarmi waayey niman guddiyo aanu hawshii Soomaaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin wiiga 10 cashay maqnaanayaan. Annaa arrintaasaan xamar u aadayaa, waxaanu ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa wax badanna dadka reer Khatuma arrintan waa sugayeen, meel fiican baysa hadda maraysaa. Dee intaasaan u tegayaa wiig 10 cashe ka bacdina haddii alla idmo halkanaan ku soo noqonayaa. Hawshaasuna meesha fiican bay hadda noo taalla. Maya wax siyaasad ku shuqullaba maaha waxna xamara u aadaya, wax gaar oo shaqsi ah oo personal ah yaan u aadayaa. Halkanay hawshaydu taallaa iyo hawsha dadka reer Khatumo iyadaana usoo haddii alla idmo wiiga 10 cashe aan maqnaanaya usoo noqonaya haddii alla idmo. Musabbixi iyo Siilaan iyo xisbiga kulmiyey ahaayeen, Muusena wuxuuba markaa ahaa aanu heshiiska gelayno guddoomiyaha kulmiye, annana kulmiye iyo maamulka kulmiye aanu heshiiska la galay. Markaa taas marnaba walwal kama aanan qabin inuu Muuse dee fulinayo. Waqtigii unbaa runtii fursaddii baana suurtoobi weyday guddidaasi iyo hadday wax baaqbaaqdeen hab farsamo unbay u baaqbaaqdeen wax lagu diidayo mabda'iyan. Ama aanu ka walwalsannahay maaha.